aanu ku bilownay wax wadaan guddiga gurmadka magaalada Beledweyne oo lagu doonayo in sanadkan fatahaad looga badbaadiyo magaalada oo muddooyinkii u dambeeyey ay sanad walba dadku daadad uga barakici jireen. Guddiga oo v o a la hadlay ayaa beeniyey in hawsha socota ay kaalin ku leedahay dowladda federaalka marka laga reebo 500 oo jawaanada ciidda lagu shuba ah oo shalay ay dowladdu Beledweyne diyaarad ku geysay. dowladda federaalka ayaa sanadkii hore sheegtay in lacag gaaraysa 500 oo kun oo dollar ay ugu deeqday dadka ay fatahaadu magaaladaasi ku saameysay. hase yeeshee guddoomiyaha guddiga gurmadka Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow ayaa v o a u sheegay in lacagtaasi aanay soo gaarin dadkii loogu talagalay. isagoo Beledweyne ku sugan ayuu ii waramay, waxaanu ugu horeyn ka hadlayaa dadaalada ay hadda guddigoodu wadaan. meel kelikeliya la yiraahdo oo waqooyi u jirta deegaanka waqooyiga ka xigta magaalada Beledweyne 8 kilometer qiyaastii ah, halkaa waxaan isugu geynay baalooyinka dhulka jibiyo oo keliyaasha sameeya iyo kalka tarabiil 12 ciisho ayay ka shaqeynayaan hadda habeen iyo maalinba. marka waxaan ku xirnay kanaalo waaweyn oo hilakeliyo iyo meel la yiraahdo banaanay oo loo qaxay markii hore, waa halkaas ku xiran oo ilaa 5 kilometer ayaan dadabka ku xirnay. biyahaasna magaalada waa laga badbaaday, way xasilan yihiin hadda. marka hadda waxaan u gudubnay maanta aan sahan ku tagnay meesha la yiraahdo jidka qooqane oo qaxootigu deganaan jiro ceelgaalka leexda, waxaan u dirnay 2 baalo iyo 1 tarabiil aan u dirnay oo kuwii hilakeliya yaala aan ka qaadnay. iyagana waxaan jecelnaa in keli weyn loo dhigo oo lagu hakiyo biyahaas dhanka kasoo socda weyn, waan hilikeliya markii isi soo gaara hadday helaan magaalada xoogii kusoo gelayaan, marka inaan kala hakino si aysan isu soo gaarin rajadaasaan leenaa way. marka rajo intee la-eg baad qabtaan ama aad ka qabtaan in fatahaad sanadkan ay ka badbaado Beledweyne? rajo weyn baan ka leenahay, sababtoo ah kelyo ayaa barakicin jiray magaalada intaysan biyaha kore soo gaarin. biyihii la keliya haddii 12 ciisho la joojiyey oo laga badbaaday, dadku way niyad keeneen. waxaana jecelnahay kuwa guurtida korana inaan hakino iyagana, dadkana uu dareenkiisa qabo biyahaasi way soo goosan karaan, waxbaa iman kara. laakiin heegana joogo dad waardiya, joogo qalabbaa lagu waardiya, meesha ka goostaanba waa la xiraa. marka haddaan soo koobo, rajadeenu aad bay wanaagsan tahay. hawsha aad wadaan waa hawl qarash fara badan uu ku baxayo, marka halkee buu ka imanayaa qarashkaas? yaase idin caawinaya? kharashkaasi wuxuu ka yimid markii ugu horreysay magaalada fatahaadii hore ka dhacday 19-ka ahaa, soomaali badan oo walaalaha usoo gurmaday, khayr allah siiyo. gaar ahaan waxaase ka tilmaamaya hadda Somaliland waxay ahaan dadkii ugu dambeeyey oo lacagaha keenay. lacag 600 kun ayay noo keeneen. markii aan wada warranay oo aan dhihi magaaladii biyaha laga badbaadiya la rabaa, dood dheer kadib waxay ogolaadeen in dadka masaakiinta 200 kun lagu quudiyo, 400 kunna lagu sameeyo oo magaalada biyaha looga leexiyo. marka 400 kun oo Somaliland lacagtoodii ka hartay, annaguna waxaan uursanay 130 kun oo dollar oo aan ku darsanay. marka 530 kun oo dollar ayaan haysanay oo aan ugu talagalnay in biyaha kadib weyn looga leexiyo. 530-kaas aan ku howlgalnay. wadanka dowlad buu leeyahay gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweynena maamul Hirshabeelle la yiraahdo bay sii hoos tagaan. intee bay la-eg tahay taageerada aad ka hesheen dowladda federaalka ah ama dowlad goboleedka Hirshabeelle marka la fiiriyo hawshan hadda adinku aad wadaan? wax hadda ilaa sanadkii hore waxay dowladdu ku yaboqday siday sheegeen 500 kun. 500 kun hadda weli ma hayno, mana soo gaarin gobolkan. dhowr jeerna waan ka hadalnay, cidka jawaabtana ma hayno. midda hadda socota haddii aan kaaga waramo, waxna soo gaaray oo dowlad xaggeed kimid waxa ka jira. maanta waxaana loo sheegay inay keeneen saambaagyo oo kuwa ciidda lagu shubaa, carada lagu shubo, oo 500 xabba ah, wax ka dheeriya oo 19, 18 iyo 2 jirto haba yaraatee. way intaanan u gelin gargaarkii ay shalay diyaaradda ku keeneen dowladda federaalka, waxaad ii sheegtay 500 kun ee dollar ee dowladdu ay sheegtay in ay ku gargaarayso shacabka ku dhibaatoobay fatahaadii Oktoobar sanadkii hore Beledweyne ku dhufatay, in aanay adinku idin soo gaarin? mana soo gaarin. lacagta 500 man ay soo gaarin dadka loogu talagalay tabaaleysnaa Beledweyne ay ugu ballan qaadeen. qowl waxaan ahayn oo ay ku hadleen waxaan ahayn kama hayno. waadna wareysan kartaan cid meeshan wax soo gaarsiisaday jirto marka lacagtaasi sooba gaarin. way tan Jabuuti 600 kun oo dollar baa iyadana aanu ka warhaynay in dowladda Jabuuti ay ku deeqday, taa iyadana idinma soo gaarin miya?
maya lacagta idaacadan ka maqalnay gaar ahaan dawladda Jibuuti waxaan u jeedinay waa dawlad Soomaaliyeed oo Jibuuti oo Soomaali walaala weeye way ka damqadeen dadka reer Beledweyne oo dhibaateysan way ka damqadeen waxaan laga yaabaa dad masaakiin laga soo ururiyo lacagtaas ama dawladdu ay bixisay u gaarin Beledweyne cidda lacagta cuntay ama gacanteedu ku dhacday ku rideen ayaga unba sheegi doona sidaan leeyahay cuntay markaan leeyahay lacagta waxaa lagu soo qoraa ama gudi ama shakhsi ama dawlad marka lacagtaas ciday u dhiibeen iyaga unba la weydiinayna idaacadan ka maqalnay mana soo gaarin dadkii ay ugu talagaleen oo walaalaha dhibaataysnaa ma soo gaarin lacagtaas waayahay wasiirka boostada oo ka mid ahaa wafdi dhowaan booqday Beledweyne oo shalay idaacadda v o a ay wareysatay wuxuu noo sheegay in isagoo dabcan magaca ama afka dowladda ku hadlaya inay isugu geeyeen Beledweyne dhowr iyo toban ka tarbeelar iyo shaqaale fara badan iyo ciidamo si ay uga hortagaan fatahaadda kusoo fool leh Beledweyne. Marka ma waxaad leedahay hawsha halkaasi ka socota cid aan gudigeenna ahayn oo gacan ka geysatay ama wax ku darsatay marka laga reebo jawaanada ciidda lagu shubay ee dawladdu ay soo jirto? Ma jirto dhowrka tarbiilna ma jirto. Magaalada Beledweyne waxaa yaala halka tarbiil oo ah helikeliya aan ku xirno isagana waxaa leh oo naga soo gaaray qalabkaas Zamzam Foundation ayaa iska leh tarbiilkaas ayaa iska leh waxayna ugu talagaleen inay laamiga Beledweyne laga dhisaayo ay ku kaceebisaan halka ka tarbiil oo anagu aan kiraysano hadda lacag naga qaato saacadii $100 ugu kiraysan ayaan meesha ka shaqeeya marka tarbiilada meesha uu geeyey wasiirka waad weydiin kartaan anaga nooba keenin wax hadda wadaago waraho aan wada galnayna ma jirto wax oo wuxuu ahaa kalo wax dhaga soo gaaray waxaan arkay gabdho oo muxuu ahaa halkan ka yimid iyo wiilal walaabo injineer oo wada socda oo kolley xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soconaa yiri iyaguna hadda waxay joogaan muddo usbuuc ka badan laakiin wax deeqo ay ka wadaan nooma sheegin marka dawladdu wax gacana oo ay ku leedahay shaqadan socota oo aan $500 oo jawaanada ciidda lagu shubayo sandbag la yiraahdo aan ahayn ma jirto marka wasiirka weydiiya wasiirka la fahantiisa su'aal kale oo aan wasiirka dhaqaalaha intaa la eeg ee ku baxaya biyahaas laga xirayo Beledweyne halka uu ka imanayo wuxuu ku jawaabay in dhaqaalahaasi marka laga reebo ganacsatada oo uu xusay maamulka gobolka Hiiraan iyo dawladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle in dhaqaalahaasi ay bixiyeen ma xashaalillaah gudoomiyaha gobolku uu joogaa Cali Jeeyka wad weydiin kartaa wax dhaqaalaha aan amniga xaqiisan suuqina ciyaaradeen aan ahayn oo soo gaaray run aantii isagana waan la wadaagnay gudoomiyaha waan u sheegnay dhaqaalaha aan ahayn inuu yahay $500,000 halkii ka timidna way ogyihiin marka wasiirka wax naga soo gaaray dowlad xaqiiq oo stuwaagaas aan ku sheegay lacagtaas ay ku bal qaadeen ayaa laga leeyahay marka mid kale ay ku dareen ama wax qabad kale oo shanta sandbag aan ahayn ma jirto taasan ku cadeynay way ugu dambeyntii marka maxaad codsanaysaan oo ama dowlad federaal ha noqoto ama hay'adaha arrimahan ku shaqada leh iyo beel caalamaha ahaato ama mato ama dadka samafalayaasha ah ee Soomaaliyeed baha ahaadaan maxaad codsanaysaan walaal badan oo ay bixay Beledweyne leeyihiin oo walaal ah oo aanan abaalkooda gudi karin aakhira Ilaahay ugu jaseeyay waa Soomaalida u soo gurmatay maanta oo ganacsato leh oo sida Soomaaliland ka soo gurmaday Puntland Jubaland ayaa laga soo gurmaday oo deeq halka la keenay walaalaha qurbaha jooga oo dhan lacag soo ururiyay kilil shanaad laga keenay Nairobi aad ogtahay in guddi culimada laga soo diray lacag badan dhaqaale keeneen intaas waa Soomaali damqatay cid kale oo aan Soomaalid ahayn oo wax ku sheegan karta ma jirto iyadahan aad sheegtay oo hadda magacyadooda hadda aad ku tiri bil caalam anigu ma naqaano waxyaabo marmar ay keenaan way jiraano jawaan ciid la isaga dhigayo jirigaano faaruqa iyo katiifad yar iyo beeldi wax saasoo dadka qoraxda lagu dilo boqolkii markii la yiraahdo ay laba ka ahaayeen ayaan qiyaasi karaa laakiin hadda walaalaha Soomaaliyeed waxay ku tari karaan reer Beledweyne horey ugu tareenba laakiin waxaan jecelnahay inaan sanadkaana aan ka maarano sababtoo ah waad ogtahay dunida waxa ka taagan cudur halis ah oo dadkii oo dhan guriga ay ku aruureen Soomaalidu waxay tiraahdaa ninkii fadhigaaga u jeeda looma sare istaago ninka asagoo sanadkii hore dhibaatadaadu ugu dhacday $500,000 ay ballan qaadeen bixi waayay maanta waxaan ka sugi karnaa maxay tahay waa ma jirtaan dhihi karaa kaas waxa uu ahaa gudoomiyaha gudiga gurmadka Beledweyne Xaaji Cusmaan Dhagaxow waxaana uu waramayay Jacfar Kuukay